السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا شديقي ما هي قيالة ودل هانتي بملك استوات شوكتان هل كان وحرون تبقودة تلفشك على مجاستر تي في وكل اي مجالة هرقيسا داود يا الوحل سو قاريا متاني دي سو قد بيشاني ور وحيد دلك يدي بدي بنقى سو قاري ور كان وحيد اللي سعود سين دونا هدي الله ودلين ماني وعبد الرحمن عبد الله محمد فانتاستيقا قد بدا داود يا الور كان دي هاي نوقود دهر كرهنا وحكمي دا maalmihii ugu dambeeyay waxa magaalada Hargeysa ka dhacay falal kala duwan oo waxyeelo lagu geysanayo mas'uuliyiin ka tirsan xisaabta siyaasadda ee Soomaaliland kaas oo ugu dambeeyay gudoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga wadani oo habeenka xalay soo weerareen dibla in habtooda la garanaynin maraya hay'adda wadooyinka Soomaaliland oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda hawlaha guud oo markii uu xilka la wareegay kula wareegay deyn fara badan oo lagu leeyahay wasaaraddaasi xildhibaan Saleeban Cali Koor oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland waxa uu sheegay inuu tartamayo jagada gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland markuu dhameeyo gudoomiyaha golahaasi qaar ka mid ah dadka danyarta ah ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen biyo-la'aan soo food saartay deegaanada ay dadkaasi danyarta ah ku nool yihiin. Gudoomiyaha qurbajooga gobolka Sanaag ee dalka UK ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyay magaalada Caarigaabo. saraakiisha nabad sugidda ee maamul goboleedka Jubbaland waxay soo bandhigay rag ay sheegeen inay ka mid ahaayeen urur kale shabaab oo isu soo dhiibay maamulkaasi daawad iyo halkaasi waxay qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door ka roon balse intaynan u gudbin wararkaasi warar kale oo fidsan ku soo dhawaada qadarada ee bulshada